naga arintan dambiyada abaabulan dhinac kasta baa ka soo galaysa hadda intii meesha laga akhrinayay oo xeer ilaaliyo sida uu u soo bandhigay kiisaska u tirada badan oo dambiyada abaabulan ah biliiska gacanta ku haya hadday yihiin lacag dhaqista waxyaalaha biliisku ay wax ka qabtaan bay ka mid tahay 15 akoon oo ay lacagta ku kala shuban jireen ku kala waxaysan jireen baa laga shaqeeyo la xiray sidoo kale tan magafayaasha liisaskooda dadka kuwa tahriibiya ama kuwa dadka caruuraha aysan ogeyn waalidkood intii la tahriibiyo bay waxay ka soo hadalsiiyaan marka oo ay geeyaan liibiya ama suudaan ay marsiinayaan bay ka soo hadalsiinayaan ilaa 30 qof oo waarantooda ah baa iyagana gacanta ku haynaa oo biliisku u hayaan marka waxyaalahaas oo dhan waxay tagi doontaa hadda haddii heshiiskan dhacay inay soo xirmaan haddii ilaahdmo bay fududaan doontaa waana loo shaqayn doontaa hadda aad iyo aad bay u soo yaraadeen inta badan hadda aan gacanta ku haynana waa qaaran cadaaladda u gudbinay iyo qaaran soo gudbin doona haddii ilaahdmo inta badan oo halkan laga sheegay waa inta oo biliisku uu gacanta ku hayo waana wax aad iyo aad u fiican dhinaca kaleeto interpolka biliiska soomaaliya hadda si fiican buu maaragtay buu u shaqeeyey hadda bishan dhexdeeda waxaan ka qayb galnay shirka interpolka 196 waddanka ingiriiska scotland meesha la yiraahdo waxyaalihii laga hadlay oo aan aadka xoogga u saarnay waxaa ka mid ahaa maxaabiista intay dalka dembiga ku galaan dalalka kala galahayaan sidii dhaqsiyaal aan iskugu celin lahaa ama kuwa annaga noo soo galay si loo celin lahaa kala soo kulannay arrintaasna waa soo saxiixnay meel fiican bayna maraysaa marka sidii hadda xeer ilaaliyuhu sheegay dembile inta dad ka tahriibiyo dal kala galo ku badbaadahayaana ma jiri doono mid dal kaleeta intuu ka soo galo soomaaliya soo yimaada oo isaguna ku badbaadi doonaa ma jiro haddii ilaahay idmo arrintaasi si xoog lahay maaragtay bay u shaqaysay wasiirka cadaaladduna aad iyo aad buu u mahadsan yahay aad baana u mahadsan tihiin waana shir loo baahnaa shirkan howl adagoo laga soo shaqeeyaa waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah